خسارة حوغن او اسكو جيرا دمشي اداوا عيا وحاو كدشي دقال بيلي سببي خسارة كلا دوان او إلا هادا كسعودا قيبا كاميدا قبل كامودو دقال كحوغيس وحاو كسعودا قدها ديقان او مقع عبابوغ او ادو دقمدا توفيق وحيرنا او جيرا دقمدا افبر واقو قبل كامودو tirada dhimashadu waxay si cagcagaynaysaa 13 ruux halka dhaawacu kor u dhaafay 72 qof dhinacyadu ilaa hadda waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan waxayna helayaan gurmadiyo kala duwan odayaasha dhaqanka gobolka mudug iyo ciidamada loo diray halkaasii waxay ku guul dareysteen joojinta dagaalkaasi waxana dagaalkan oo bilowday shalay oo xalay hakad ku yimid laakiin saaka ruurti hore ayuu dib u qarxay ilaa haddana halkaas ayuu ka socdaa dhinacyada ilaa hadda maysan kala guran dhimashada iyo dhaawaca maadaama dagaalku uu socdo dhinacyadu ay helayaan gurmadiyo kala duwan gudoomiyaha degmada Afbar Waaqo oo telefishinka Shabeelle goordhow la hadlay wuxuu sheegay in tirada dhimashadu waa inta ka badan karto dhaawacuna inta uu ka sii badnaan karo maadaama dagaalku uu socdo wuxuu sheegay in iyagu ay damcaan inay ku baxaan joojinta dagaalka laakiin ay ka tira badatay xabadaha tirabeelka ay halka ka dhacaya wuxuu sheegay isla markaana ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay xabada joojiyaan oo ay nabad qaataan isla markaana ay ka shaqeeyaan xasiloonida aagga lagu dagaalamayo dagaalku waxa uu ka bilowday degmada Hoosimaado degmada Afar Waaqo waan gartay waxa uu bilowday shalay abaara 4 waxaan joogsho xalay maqbadii goray ahay taaku mushmad u qarxay ila hadda waa socdaa wax khasaara hadda laga sheegi karana ma lahan maanta mid ka dhacay waan gartay meesha lagu dagaalamayo magaalada Tawfiq iyo Afbar Waaqo imisa kilometer ba u jirtaa waa Tawfiq iyo Boqolnooc meel la yiraahdo Afbar Waaqo 15 kilometer ku jirtaa waan gartay waan gartay xilligan aan wada hadlayna gudoomiyaha dagaalku ma socdaa mise uu istaagay waan salaax xilligan wada hadlayna tirada dhimashada iyo dhaawaca maxaan ka ognahay ma xilligan khasaaraha wax la ogaan karo ma lahan lagu dhaawac isbitaalka dawa soo gaaray laakiin wax la ogaan karo ma waan gartay waxa waan ah oo labada dhinac laga dhaxwado oo maamulkii ma jiraan haa wii jiraan oo hadda shalayda u dambeysa dad ciidamada nabadgelyada iyo hawshi ay ku jiraan waa noo joogaan ana wala hadalkii salaadinta iyo yaashina waa ilaahay mawa joogaan oo aad loo naxay walaa la dhankan waa la fariisanay dhanka kalena warbixintooda waa suulay maadiilay gudoomiye waxa ugu weyn oo la isku hayo oo dadka xabada isku la dhacayaan maxay tahay waa deegaan waxa la isku hayo waa dhul dilal hore u jiray miya jiraa waana uu qabiilay mise waa dhul waxa la isku hayo waa awl aan qabiil ku socday dagaal loo jiray dagaal waxa ka jiray deegaan aan ka boodaan ana la soo joogay laakiin hadda dagaalada socda u dambeeyay waa dhul qofii waxa la isku hayo deegaana fara badan oo ka mid ah gobolada mudug iyo galgaduud ee dowlad goboleedka galmudug dhig badan ayaa ku daadanaya 48 saac la soo dhaafay tirada guud ee dadka halkaas ku dhintay kor waxay u dhaafaysaa 58 ruux waxaana tani lagu tilmaamay mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee soo mara gobolka tan iyo markii labada gobol ay midoobeen dowlad goboleedka galmudugna laga dhigay madaxweynaha galmudug ayaa tiro dhowr jeer ah kooxda Al-Shabaab waxa uu ku eedeeyay hurinta dagaalkaasi walow kooxdu ay iska fogeysay halka dowladda Soomaaliya baaqyo kala duwan ay soo saartay ilaa hadda milishiyadku aysan dhag jala qusin Khadar Cabdiraxiin Ibraahim telefishinka Shabeelle internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.